kulayl heerkii ugu sareeyay gaadhay oo Faransiiska ku dhuftay bilihii Juun iyo Luulyo ee sanadkan ayaa dilay 1453 sida ay shaacisay wasiirka arrimaha caafimaadka ee dalkaasi Agnes Buseyn oo la hadashay idaacad Faransiis ah ayaa sheegtay in kala bar dadka dhintay ay da'doodu ka weynayd 75 sano balse Buseyn ayaa sheegtay in tallaabooyinka hortaga loo qaaday ay horseedeen in 10 jibaar hoos loo dhigo dhimashada marka la barbar dhigo kulaylkii daarnaa ee sanadkii 2013 ku dhuftay Yurub. Faransiiska ayaa bishii Juun diiwaangeliyey kulaylkii ugu darnaa ee abid soo mara kaasi oo ahaa 6.4°C. Magaalada Paris ayaa iyadana laga diiwaangeliyey kulaylkii ugu darnaa ee abid soo mara bishii Luulyo ayuuna kulaylku gaadhay 24.6°C. Wasaaradda caafimaadka Faransiiska ayaa sheegtay in kulaylkii koowaad ee sanadkan ku dhuftay dalka uu dhacay 24 Juun ilaa 9 Luulyo ayna ku dhinteen 576 ruux. Kulaylkii labaad ayaa dhacay 21 ilaa 27 Luulyo waxaana ku dhintay 886. Agnes ayaa sheegtay inay dhinteen 10 ruux oo shaqo ku jiray. Xilligaas dowladda ayaa meelo kala duwan oo Faransiiska ka soo saartay digniinta ugu sareysa ee kulaylka. Waqtigaasi waxaa la xidhay iskuulo badan waxaana la baajiyey kulamo ay dadka isugu imaan lahaayeen si loo dhimo dadka uu kulaylku ku dhacayo. Beeraha nasashada iyo goobaha lagu dabaashay magaalooyinka qaar ayaa la furay si dadku ay isugu qaboojiyaan. Mas-uuliyiinta magaalada Paris ayaa sameeyay telefoono xaaladda degdeg ah lagaga jawaabo. Xafiisyada dowladda hoosena waxaa lagu diyaariyey olol qabow si kumeel gaar ah loo isticmaalo. Kulaylkaasi ayaa dab ka kiciyay dalka ay Faransiiska deriska yihiin ee Spain. Gobolka Catalonia ayuuna dab ku geystay dhibaatadii ugu baaxadda weyn oo soo wajahday muddo 20 sano ah. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, wararkiista TV.